waa mahadsantihiin waa salaamaya waxaanu joognaa kapitaalka maanta waxaanu lahayn soomaalida dhead aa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 
darawal kana uu ka sameyn karo nolol fiican laana hadda waxa la qaataa konton iyo sideed senti marka taqriiban waxay noqonaysaa ilaa iyo $2 ku dhawaad inuu maalka qofka iyo saacadii uu daqiiqadii uu helo marka waxa hadan inoogu jirta biilkan inuu sanadkan waxna loo baasiyo sanadkii hore naga la dilay cabsi badan baa waxaan ka qabnaa senate fataah iyo saaxiibadii murda siday wax u wadaan yaan cabsi badan ka qabnaa marka loo fiiriyo waxa ka dhacay city of minneapolis laftigeeda wixii uu fitogareeyay governorka state-ka ayay sirigaasi baaskareeyeen waa ku meerkii uu fitogareeyay way override gareeyeen marka sida darteed waxa weeqtay hubba iyo liftiga in hadii aanan wax macquul ahayn uu state-ka una la imaanin in ay kaba baxayaanba metro area kaba baxayaan minneapolis kali xogtay noo sheegeen dadkaaga dhow baan nahay waxay yiraahdeen waxaan ka baxaynaa dhammaan waxaan ka baxaynaa metro area tuusir markii liyada waa symbol iyo minnesota symbol iyo minneapolis kaliya laakiin metro markii liyada waa ilaa iyo 7 county ee ugu weyn ee minnesota oo uu yiraahdo ninka uberka markuu shaqeynayo uu ka hadlay maanta statistic isbuuci 100,000 oo qof baa laga qaadaa twins labada sababan area-ka marka haday ka baxaan dib weyn bay bulshada ugu suuran tahay anaga aan ka soo jeedno Soomaaliyeed dad badan baa ka shaqeysta oo ilaa 7,500 oo darawaliina ayaa joogta ka ah daily maanta ilaa isbuuci 7,000 oo saxo shaqeeyaan haddii lacagta maanta ay ku shaqeeyaan konton iyo 8 senti ah loo saddex jibaaro nolosha way isbedelaysaa waxay iska bedeli grocery-yada xawaaladaha bulshada dhammaan biilka waa maarta nolosha isbedelaysaa sidaa darteed waxaan taageersanahay biil loo wada dhan yahay oo hal ah oo unified ah oo intuuna maarta senate-kan ama uuna xirin session-kan uuna xirmin loo codsiyo waxaan aad iyo aad soo dhaweynaynaa inay labada aqalba ay wada shaqeeyaan qaasatan ninka senada ninka la yiraahdo fataah aad iyo aad ayuu bulshada iskugu diraya darawalintu isku diraya darawalintiiba wuxuu kusoo dirayaa culimada sida hadda organizationka SAG maanta qabatay niman darawalin baa qolal ka hadlayeen oo lahaa nimanka hana dayeen biilka anaga iska leh biilkan reer minnesota dhan baa iska leh 6 or 7 million ka minnesota degino dhan baa iska leh iyo ameerikaankada soomaali keliya ma lihin laakiin annaga waxaan nahay dameerkii loo reer waan maarta waan u shaqeynaynaa inay hawsha ay suurto gasho aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa dhammaanba inuu biilkan loo unified gareeyo iyo taageero buuxdana inala siiyo aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin dhammaantiinba waad mahadsantihiin miidarkana u mahadcelinaynaa liban may warlalis daljir dhammaanba iyo miidiyarko dhanba maarta waan codsanaynaa sida ay maarta noola shaqeynayaan iyo bulshada si oola shaqeynayaan thank you very much waad mahadsantihiin